magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo uu ka dayroobay ku dirsan bulshada ku dhaqan gobolkaas ayaa saaka ku waabaristay diyaar garowga caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Jibriil iyo Suldaan Abubakar Cilmi Weber. Waxaana dadka ku dhaqan magaalada Boorama diyaar garow xoogan kadib u dareereen degmada Qulujeed oo 30 km dhinac waqooyi galbeed ka xigta magaalada Boorama, halkaas oo lagu sii diyaariyey hool weyn oo loogu talagalay in lagu qabto munaasabadda caleemasaarka suldaanka cusub iyadoo munaasabaddaasi lagu soo xasuumay salaadiinta Soomaaliland. Wasiiro, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, aqoonyahano, culimaadiin, golaha dhaqanka ee beelaha Jibriil Yoonis, maamulka gobolka Awdal, siyaasiyiinta gobolka iyo waliba marti sharaf kale waad u tiro badan. Waxaana munaasabaddaasi qayb ka ah fanaaniin halkaasi ku soo bandhigtay heese lagu soo dhaweynayo suldaanka cusub iyo dhallinyaro ku labisan hidaha iyo dhaqanka, iyadoo halkaasi laga soo jeediyay khudbado kala duwan. Mayorka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdaasi ku soo dhaweeyay magaalada Boorama, isagoo uga mahadnaqay kasoo qaybgalka munaasabaddan caleemasaarka suldaanka cusub. Afhayeenka golaha dhaqanka ee beelaha Jibriil Yoonis Jaamac Xareed Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyay qaabka lagu soo xulay suldaankani. Waxaana uu xuseen shirweyne socday muddo 3 bilood ah oo isugu yimaadeen golaha dhaqanka ee beelaha Jibriil Yoonis oo ka kooban 24 xubnood kadib ay soo doorteen suldaankani. Waxaana uu xuseen suldaankani bedeli doona allaha u naxariistee suldaankii hore ee geeriyooday Suldaan Maxamed Nuur Geella suldaan guray. Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar oo isaguna halkaasi ka hadlaya bogaadiye xubnaha soo doortay suldaankani isagoo Ilaahay uga baryay inuu mas-uuliyaddaasi la saaray uu la galab garo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad sidii oo kala noqoto ayaan kaaga baryaynaa. beeraha Jibriil Yoonis inaad yaa hogaamisaan kaaga baryaynaa. samaroon oo dhan inay hogaamiye u noqdaan kaaga baryaynaa. soomaaliya oo dhan inay hogaamisa ayaan kaaga baryaynaa. waxaana taa ku mudan kartaa ku daran sida xadiidka nabigu sheegayo salawaatullaahi wasalaamu calayh, ninka marka la booqdo ee la caleemo saaro laba qolo ayaa tirijilada ka soo gasha, laba qolo ayaa tirijilada ka soo gasha. bidaanatu khayr wa bidaanatu suuq, qolo wanaagsan oo sharaf leh oo la karisa oo waanisa oo wixii xumaana ka joojisa oo waxaa ka joogsan karaa iyo kuwa ku dhiiri geliya xumaanta Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar waxa uu halkaas suldaanka cusub ku guddoonsiiyey jubbada ugu talagalay inuu ku caleemo saaro suldaanka cusub. waxaanu caleemo saarka suldaanku dhacay sidan. geedina loo saaray waxay noo haray imaamadii lagu xidhayo geedkii waa la saaray geedkii waa loo saaray waxaa haray imaamadii oo loo saaray turkii waa haray waa la saaray waa lagu jiraa waa la saaray waa la saaray sugeena caleemo saare suldaan abubakar cilmi weber oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda caleemo saarka. waxaanu ilaahay uga baryay bulshada soomaaliland uu siiyo nabadgelyo, waarta iyo isku duubni, isagoo sidoo kale halkaasi uga duceeyay dalka soomaaliya oo ilaahay uga baryay inuu ka dulqaado dagaalada iyo abaaraha baahsan ee ku habsaday. in ilaahay idin barwaaqeeyo dhammaanteen, magaalada Qulujeed in ilaahay barwaaqeeyo number 1. waa magaalo barakaysan, magaalo khayr badan la weeyey, magaalo midnimo badan leh oo arrimaheedu guuleystaan weeyey. waxaan u ducaynayaa maxaa ku yidhaahdaa Soomaaliland dhammaanteed oo dhan inay barwaaqowdo, in umuuraheeda ilaahay islaax ka dhigo, nabadda iyo bashbashka inuu ilaahay inoogu sii wado. waxaan maxaa ku yidhaahdaa roob ay nabad, inuu abaartii soo daba dheeraatay sanadkii hore ilaahay naga qaado oo nimcooyinka ilaahay noo liso ayaan ku ducaynayaa. dadka shacbigeennan ka cudran ilaahay ha caafiyo, ilaahay ha caafiyo, ilaahay ha caafiyo, ilaahay ha caafiyo, ilaahay ha caafiyo. muraadadiina nin walba wuxuu jecel yahay Allah haydu siiyo. dadkeenna Soomaaliyeed ee walaalaheena ee aynu jaarka nahay ee dhibaatooyinku ka taagan yihiin, waxaan ku ducaynayaa in Ilaahay islaax iyo nabad wanaagsan ka sameeyo. wax
waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta Soomaaliland ee kasoo qayb galay munaasabadaasi kuwaas oo soo dhaweeyey suldaanka cusub ee kusoo biiray iyagoo xuseen lagu caleen masaaray munaasabadaad u heer sarreysa oo aan hore uga dhicin Soomaaliland islamarkaana waxay ilaahay uga baryeen mas-uuliyaddaasi la saaray u fududeeyey iyagoo ugu ballan qaaday inay la garab geli doonaan munaasabaddana caleen masaalka ayaa ahayd mid si heer saraha loo soo agaasimay iyadoo qayb ka ahaayeen fanaaniinta Soomaaliland kuwa jabuuti iyo dhallinyaro ku labisan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliland iyadoo markii aad gaadho degmada qulujeed ay kusoo jeedanayso qoraal lagu qoray farcad oo ku xardhan buurta qulujeed kaasoo lagu soo dhaweynayo suldaanka cusub ee la caleen masaaray si kastaba ahaatee caleen masaarka suldaanka cusub ee beesha jibriil yuunis ayaa si weyn uga soo qayb galay salaadinta beelaha Soomaaliland qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo culimaadiinka iyo weliba inta badan bulshada ku dhaqan gobolkan hawdal maxamed kuraase honkeybal t v degmada qulujeed ee ka tirsan magaalada booramaha